فدحن إلا كل جنس تبدأ سن حوله أي لص كلولين أي كل نتجينا أي كذا معين قد كاس وضد أي سدا وسعدان قرم دق دق أي سجيان ما حمد ما أنت ملك له يوح كل قد كلا كسو كرنو أرث النفط نإن يملكين ما أنت هرنو هيا كا
كان مركي قادو رونتي قفكي دبدير قرار عيال لحد الليهدة كقفية بقولك لهاسي لكن حالة قول قلي وحالة آديات رونتي وارك وحانانو قلي حالة دي مرجزية gaajada haraadka xanuunka murugada dibka yarfaadku waa mid ay subax kasta ku waabriisanayeen inta ay musiibadani xalayshay mana aha mid sahlan marka loo eego nolosha aadamaha ee la xiriira dhinacyada baahiyaha aasaasiga gobolka awdanla wuxuu noqday gobolka ugu daran ee sanadkan aanu ku jirno ee 2016 iyo dabayaaqadii sanadkii tagay ee 2015 ay ku dhufteen abaaro baahsan oo si xun u saameeyay dad iyo dunyada iyadoo inta hadda loo yahay abaarahaasi ay ku geeriyoodeen todoba ruux oo u dhintay gaajo iyo haraad barnaamijkani tiiraanyada badan oo aan ku eegi doono abaarta xun ee ku dhufatay gobolka Awdal iyo xaalka ay hadda ku sugan yihiin dadka ay taabatay abaartaasi barnaamijkani tiiraanyada badan dhawaan ka daalacay shaashada telefishinka caalamiga Somali News